maanta guriga waa ku ducaynaynaa inuu ilaahay mid barakala ka dhigo hawsha saa ugu haysaana weriga uu hayo. Anugu waxaan u mahadnaqayaa qoladiina boolka cusub ee labada seefdhe dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedahay bini aadmana magacu sami dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shicibka iyo ummaddu aad iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan gaarada waa hawshii loo diray walaa shukri cala waajib la oran karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana aad baan usii beti idina waa dadaasha dadaalka ina ilaahay ka aqbalay mar hadda ummaddii idin ka raalli tahay annagu waa idin mahadnaqayna. Oo haddii hawshii qaranka idin dhibaa si fiican ugueteen waa idinka mahadnaqayna. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo la jeclayay ka talisa ay goysa. Inta badan ilaahay qur-aanka markuu leeyahay la jihaado wuxuu soo horreysiiyaa wajaahdu biamwaalikum waanfusikum xataa nafta xaggdaama la mariya. Marka haddaad u kala garqaadasa laba dhiig isku haysta waxaa ka dhib badan inaad u garqaada laba lix jeclo isku haysta. Marka dadkii lix jeclada isku haystay hadday idiin mahadnaqeen way ku qanaceen oo shacabku aad maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaad halkaa jeexdeen inaad ku haysaa oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inaad wadada marto. Waxyaalaha dowladaha afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u haro dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdaa wax istaamarinta nusuq. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laalushka qofku bixiyo, qofku wuxuu laalush bixiya markuu taag waayo xaqa waayo ayuu ku marmaraa laalush iyo qaraabakiil iyo hebelay doon. Hadduu cadaalada helo dalku kalsooni wuu qaadaa, horna wuu mara. Markaa iminka dadkii baa cimsirka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raalli idinka yihiin waad ku hambalyeynaynaa taariikhdii magacna waa ku leedihiin ifi aakhirna waxaad kaheleysaan dee xasanaad iyo ajr. Haddaan dhalinyaraa taado inaad guddoomiye noqoto odayaasha wadicirroogay sidaa wanaagsanna aw shaqaysa magac iyo maamuus bay kuu tahay. Waana wax ilaha lagu maadiyaa nin yaroo shaqadu bilaabay ilaahay saa maaragtay ugu hanuuniyey odayaasha kula shaqeeya waaye arag ana waana mahad. Qadarasada maxaynu ka doorinaa inaad cadaalada ku haysaan anagu waadala shaqaynaa boqolkeeb waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii horreysay waan malanayaa ee maal walba aan dhageysto kambanigi laga helay inuu yidhaahdo waa ku faraxsanahay cadaalada loo qaado dhibbaar mun walow dowladduubana waa inu saasun noqda hadyaa la yahdo. Markaasi dadku qabyaalada ka baxaya, qabyaalada maxaa loogu cararaya, ninku u baqaraya, dowladdu uu ka baqaya, hay-addu wuxuu leeyahy wuxuu kuma lihi dowladda waxa lahaa iminka reer weliba halkaa inan baa laga bedela anagana mid dowgeya waa la baqaya waa la islaalinaya weli ma aaminsano waran yaa wax noo qabanaya inama gaarin. Dadku way ka shakisay cid waliba cid waa dadku yani waxaa la geliyay ta cabsi aad dowladda xukun qoran maysa adugu islaalay dee qoysna xaq qoran maayo nuugna waana dhibaato iminka dee dadku dhowda haysata. Waxaynu kaga baxaynaa marka la tuso in dowladda institutionka dowladdu hay-adda dowladdu qandaraas booliis military dhakhtar xaakim wasiir ban madaxweyne inuu dhex yahay in la tuso lagu qanciyo ayaanu baahan practical loo sameeyo dee shaydaan kuna wadaa dagaalamaya marka saa hore u warba had iyo jeer waatan dee fiskiska la yidhaahdo waxaad qaatay waxba ka horimanaya wanaaga dunsu shaydaanka waa ku kala taagan. Tusaale waxaanu ugu farasaa khayreed baan soo dhaxday markii aan khayreed hal banaaya dhibaato hore kale anaga soo qabsato markii la banaaya waxaan waa la iibinayaa dahabshiil baa laga iibinayaa talasan baa laga iibinayaa waa la xaraash waxba la idin dhisayaa kan waa weynu saasina ku hadlay xataa ma hubsanaya qandaraasyada ku meela dabayshooro badan hayaay waa nin baa ninka meesha gasta walahi inaan waxba kan socda kan yar waa iska meesha waa la taagan yahay waxaasaa lagu sheekeynaya. Marka waxaan u baahnay inaan shaydaanka la dagaalano dadka inay is aaminaan aynu meel walba ku shaqaynay taasaan inoo balan aad iyo aad waad ku mahadnaqanaa waana mahadsanaa.